faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dagaal al-shabaab iyo ciidanka macaguusleeda ku dhaxmaray deegaan lagu magacaabo laba garas oo ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe wariyahayaga ibraahim bashka ayaa warkan dhammaystiraya warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xarakada al-shabaab iyo ciidamada macaguusleeda ku dhaxmaray deegaan ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe uu maamulo maamulka heer shabeelle ciidamada macaguusleeda ayaa waxaa weerar ay ku qaadeen saldhigga xarakada al-shabaab ay ku leeyihiin deegaanka laba garas oo duuladka ka degmada cadalle ee gobolka shabeellaha dhexe dagaalku ahaa mid xoogan isla markaana ay qaadeen kooxda macaguusleeda ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen dad kor u dhaafaya saddex ruux in tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen mid ka mid ah dadka la dagaalamayay xarakada al-shabaab isla markaana la magacbaahay macaguusleeda oo la hadlay idaacadda simbe ee magaalada muqdisho ayaa waxa uu sheegay in saddex ka mid ah dadkii dagaalamayay halkaasi ku dhinteen tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen arrin dagaalku dagaal xun baa ka dhacay markuu dhacayna waa armaalintay tahay wixii saar dabadeedka hadduu qeybmaday tahay nimaaalla soo weeraree nimar waxaa nagu qoran lahaayeen waxay leeyahaa soo weerare kuwa beeraaliha ma jiro markay kusoo weerareenna qoladii oo tukaysay oo nimanka buraan la yidhaha la dhaho oo nimanka cabdalaha diraya mufta buraale markaas waxaa laga dilay saddexna waa dhimatay xaladaa waxaa la soo wahay sidaa hub lawaa dhintay afar ka toosan kirgoo marka waxaad ii sheegtaa nimanka lagu magacaabo macaguusleyda ma degmada cadalle ku sugan yihiin mise deegaan hoos yimaada degmada cadalle way ku tusan yihiin nafti kahor anaga meesha jooga waa lamagaras wan jooga buraal u joognaa murugna waxaa jooga qolada kala jo shabaab qoloshaas mahay waawaay warka qariir qariir buraale iyo cabdalla waa talaa laba qaybo maa shabaab meesha ma joogada shabaab hubka waxaa ka caawiya nimaa dowladda oo macnaha meesha jooga oo jooga maxaadcari oo fug la siiyo ayaa hubka u keena marka dagaalkaas waana soo weeraray maalintii aan arbacadii dib soo weerana ora waxaa ka dhimata afar ornaa ka dhaawacanta saddex xariiqatana soo dagaalka dara qaroribana sulaadara wararka saaka inaga soo gaaraya goobihii xalay lagu dagaalamay ayaa saaka degan iyadoona isku socodka dadkii iyo gaadiidka ay caadi u shaqaynayaan xarakada al-shabaab iyo ciidamada la magacbahay macaguusleyda ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ku dagaalamayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka shabeellada dhexe uu maamulo maamulka heer shabeelle diyaargarowga khudbadjeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya ayaa saaka waxay ka bilaabatay magaalada baydhabo magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay gaar ahaana hoolka lagu talagalay in ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada maamulka koonfur galbeed soomaaliya waxaa hadda ka socota qabanqaabada khudbajeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha koonfur galbeed musharaxiinta ayaa waxaa hadda la tilmaamayaa in qaarkood ay gaareen goobta hoolka ah oo la filaya in khudbadahooda ay ka horjeediyaan si ay codka uga hantaan waa xildhibaanada ka tirsan koonfur galbeed oo markaasi dooranaya hal musharax oo markaasi noqonaya madaxweynaha koonfur galbeed isha waxaa si gaara lagu hayaa isla markaana kulankaas aan ka soo dhex muuqan doonin wadaadka lagu magacaabo sheekh mukhtaar ruub oo cali abu mansuur oo hadda gacanta ugu jira dowladda federaalka ah ee soomaaliya mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka koonfur galbeed oo aan la hadalna ayaa inoo sheegay in hoolka ay ku sugan yihiin isla markaana musharaxiinta qaarkood ay soo gaareen goobta waxaa la filayaa in ay bilaabato afarta barqanimo ee maanta waxaana la filayaa in musharaxiiba uu qaato wax ka yar 15 daqiiqo uu ku soo koobayo khudbadda halkaasi uga jeedinayo waxqabadkiisa iyo haddii la cabala la doortaba waxyaabuhu uu qabanayo shacabka dhibaataysan ee reer koonfur galbeed dhinaca kale waddooyinka waaweyn ee magaalada baydhabo waxaa lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa milatariga etoobiya kuwa amisom iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe kuwaas oo heegan xooggan ku jira isla markaana ammaanka aad u adkaynaya magaalada baydhabo dhammaan waddooyinka ka soo baxa iyo kuwa gala meesha ay ka dhacayso hoolka musharaxiinta ee khudbadjeedinta ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in amnigooda ay la wareegeen ciidamada etoobiyaan kuwaas oo sugaya amniga meesha ay wax ka dhacayaan magaalada baydhabo labadii maalmood aynu ka soo gudubnay waxaa ka dhacayay bannaanbaxyo rabshado wata oo naftooda ay ku waayeen dad badan oo markaasi bannaanbaxayay sheekh mukhtaar ruub oo cali abu mansuur ayaa waxaa la sheegaa inay si aad u taageersan yihiin shacbiyeenaha ku dhaqan magaalada baydhabo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee u cid ee somalilan ayaa weerar dhanka afka waxa uu ku qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya yaxye ciise xuseen
gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Soomaaliland ee Cud Faisal Cali Waraabi ayaa shir jiraayay oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu eed kala duldhacay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Faisal Cali Waraabi ayaa soo hadal qaaday dhacdooyin muddadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xilka soo hayay waa xilka uu hayay ka dhacay dalka. Waxa uu shirkiisa jiraayad ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay heshiisyo ay sandan ugu jireen Soomaaliya, Soomaaliland iyo Djibouti. Abaareynaa dhaqanka maamulka Muqdisho oo ku yimid madaxweyne Farmaajo wuxuu ku yimid niyad wanaag iyo Soomaalinimo iyo emotion iyo maamulka ka horeysay oo la dhacay. Laakiin dhaqankii Soomaalka horeyn u sheegnay Soomaal dhubu khatar ku haya dictatornimo aan la arag oo la maqal. Allah hub samaysan mujeedii sharciyadii lehayn iyo awoodoodii ay ku dhaqaaqay markii horeysay Muqdisho madaxweynaha la doortay inta dadkuriisi ku toogto ku weeraro xilliba hoos lagu aaso xaankan baa inta dadka ka yitaa meel ku asal garan waajir wuxuu damcay inuu wax alaaliyo wixii institution la dhisay structure ka hor imi maado waa uu gaadan gudoomiyaha kan ka horeeyay waa kii qasab ka saaray waxaan taa ku darsaday inu distoor waxaan u ogolaan heshiis oo Saudiya oo Djibouti kulli diya oo inaga inagu lidiya oo Soomaaliya ku diya oo sameeyay inu umujahayta inu ciidamo shisheeye Eritrea iyo Ethiopia inu yaa kaala xukunka iyo xajiya wadooyinka iyo fura heshiis badda la soo sameeyo ciidamo shisheeye Soomaalidu waxay ka naceb tahay ma jirto hadaan Soomaalinaayno in arrinta Soomaaliya aynu gacanta ku dhigno. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cuday Soomaaliland Faisal Cali Waraabi ayaa dhowr jeer eedo u jeediyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shirkiisa jiraayada shalayna waxa uu si lamid ah shirkiisa jiraayada hore ku eedeeyay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Amaasan tahay Yahya Ciise Xuseen wali warka subaxnimo ee Raadiyo Hasimba ayaan maqleysaan dhageystayaal. Maamulka deegaanka Amaare ee gobolka Mudug ayaa beeniyay in dad ka soo barakacay deegaanada koonfurta gobolka Mudug ay soo buuxdhaafiyeen gudaha degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Amaare ee gobolka Mudug oo wareysi gaar ah siinaya idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay isla markaana ugu horreyntii ka warbixiyay xaaladda ammaan ee degmada. Waxa uu dhinaca kale ka hadlay warar maalmihii u dambeeyay ay tabinayaan idaacadaha qaar ee Muqdisho, taas oo ahayd in dad aad u badan oo kasoo barakacay waa deegaano dhaca dhinaca bari ee gobolka Mudug ay soo gaareen qaybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaana gudaha degmada Amaare. Wuxuu sidoo kale sheegay gudoomiyuhu in dadkii soo gaaray halkaas ay ahaayeen dad u yimid qaraabadooda balse ay ahayn dad baraka ahaan uga soo barakacay deegaanadii ay ku sugnaayeen. Soomaalidu dad siday u maqlaysay wararkaas yaan annaguna u maqlaynay, laakiin wax annaga deegaankeena ka dhacay degmada hadda aan joogno ma aha, waan maqlayno yaani anagu waxaa mahanan arkinin Soomaalida maqlaysaan qayb ka nahay marka taasaasaan ugu jawaabay walaalwaarta runta haddaan kuu sheego waa runta ka hadalno annaga wax qaxooti ah oo hadda mara jooga ama soo qaxay oo hadda mara jooga ma jiraan. Meesha anagu aan joogno dadkii reer cabaara alxamdulilahi rabbil caalamiin oo maaragtay isaga dhaqan oo amni ku haysta waxa kalaan gal iyo dhibaato mid la aan qabin ayaan ku suganahay. Marka maadaama arrintaasi arrin deegaanka meel ka baxsan ay tahay, kolley insha allahu dadka deegaanada jooga waxlaga weydiinaya, laakiin annaga meeshan aan joogno wax dhibaato ah iyo wax amni darro ah iyo wax qaxooti iyo wax dhibaato ah kaa. Gudoomiyaha degmada Amaare ee gobolka Mudug ayuu kaasi ahaa. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland ayaa aragtiyadooda kala duwan waxay ka dhiibteen sanad kadib waxqabadka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Sanad ayaa laga joogaa markii loo caleema saaray madaxweynaha Soomaaliland inuu noqdo Muuse Biixi Cabdi. Dad badan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaalilandna waxay tilmaamayaan in wax sidaas u sii buuran uusan qaban madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xukuumaddiisaba. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo warbaahinta la hadlay. Horta waxqabadku wuxuu ka muuqdaa waa arrimo dibadeed iyo arrimo gudaheed. Horta arrimaha gudaha
وحقبض أو كم وضاهي متشرو لقح ملا لقى فائدة ملا صفر كي مدعوين على الكيسو قرشها ونعكسني ويحو ك في عيني هاي وحقبضك وعلى كيسا صفر كي مدعوين وكنت كي بارق أو كله هذه الصوقات بلا قرش هذا ريادة لما قلي وحكم هذا يريق اللي قصدي حتى إنه برعاد عفوا اللي سويش عنده أو بلا قرش قرشها وين تهجد يلا أرتى حكومة إنه واحد حكومة بلا قرشها قرشها ونعكسنا وحكم ونعكسه إنه حلقبت arimii gudaha ku fashilmo to waxa ku wacday inay arimii gudaha ku fashilmatay laba beelood oo wadanki gudisi isku laayay ayaa lagu xaliyay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Itoobiya mana khald hayn arimii gudaha taas ku fashilmo waxaan leeyahay madaxweyne qorshe ummada aad ku hoggaamisay kala walaas tii siiraya ku dhaantay oo musuqaas kala haatay oo hormar baa wadaayo wadooyin baa la arkayo dibadda oo ka dhisnaydo wax wanaagsan niku waxna ha cunay waxna ha qabto laakiin adigu waxna ma cunaysi waxna ma qabaliis ta beer waa qodob waxa qodob musuqmaasuqii iyo dawladii hore waxii lagu yaqaanay oo iyada la laalay baahiyaha bulshada in laga bixi karaan aaminsanahay dhex xukuumadda la shaqeeyo bulshadii horumarkeedii wax muuqda oo la taaban karo kama qaban xukuumadda musabbiix halkaasna ay xilka haysay xaga maceeshadu iyadu dadka waa ku qaalay oo ku kacsantahay wax isbedel dama dhicin ilaa sixir bararkiisa sidiisii buu taagan yahay annagu wax xukuumadda wax u qabsomay maarkayna niyo xukuumadda madaxweyne Siilaaye maalmaha dhaweeyd inaga tagtay Siilaaye markuu haystay 7 bilood markuu fidiyay ayuu wax qabtay darajada ciidanka taarka safarada anagu waxaan taageersanay horta bariga in madaxweynuhu buuxood wax qabad ma aheynaa aniga khadaray imi kulaali aadan baraa ma farxad gaaro de wax qabad lama oranayo marada waxay tiraa waxay dhaarka meelka goysama madaxweynaha waxaan uga fidiyay anaga soo saaray anaga dooranay wax qabad ay nala imaada xukuumadda musabbiix sanad bay imi haysay xukunka xukuumadii ka horreysay Axmed Siilaaye markuu sanad hayay isbeddel muuqda oo dhaba ayaa ummadu dareentay markiiba dadka xitaa waxa gashay shucuur wadaninimada dadka xitaa gashay heer bay gaareen macaal kuwa caruurta iskuulka joogta ay waxba haysan waayaan ay qaadaan ku daraan yacni horumarka dalka socda la iska ururiyo kama hayno anagu isbeddel buuxda kama hayno sanadna uu joogay iyo bilaa nambar cusub waxaan ahayn kama hayno beddel dhaba oo la sheegi karo muusa muusa maynin